jir Soomaaliya oo lagu magacaabi jiray Cali Cismaan ayaa la toogtay. Ciidamada booliska magaalada Phoenix ee gobolka Arizona ee dalkaasi Mareykanka ayaa rasaas ku furay marxuum Cali Cismaan oo dhagax ku tuuriyay gaadiid ay wateen ciidanku. Saraakiisha booliska ayaa laga soo xigtay inta aysan Cali toogan ka hor inay ka dalbadeen inuu joojiyo dhagaxaanta uu ku tuuriyay gaadiidka ay wateen boolisku iyo kuwa ay wateen dad shacab ah, balse waxay sheegeen in Cali uu ka diiday islamarkaasina ay toogteen. Asgariga toogtay Cali Cismaan ayaa la sheegay inuu dhowr xabadood ku dhuftay, kadibna Cali oo dhaawac halis ah oo aad u xun uu gaadhay ayaa loo qaaday oo loola cararay isbitaal, halkaasi uu ku geeriyooday dhaawaciisoo gaadhay. Qoyska marxuumka ayaa warbaahinta u sheegay inuu Allaha u naxariistay Cali, uu la tacaalayay xanuunka dhimirka ama maskaxda. Qoysku waxay sidoo kale sheegeen inuusan lahayn wax dembi ah wiilkooda oo si xaq darraa loo dilay. Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Ula soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee TreeFree oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.